ragadu soo yimaado ha horta waa kiis wareysta waa run nin walba maanta hubigiisu waxbu yahay oo waxbu doonayaa inuu qabto haye anigu maanta ha hadda waa shakhsiyan ay am ha waxaan doonayaa ha inaan ku biiro inaan dhaqtar noqdo baaqina soo yimid maarta ma hadda soo yimid hadda soo yimid haye waxa caafimaadka waxa lagu wuri koorsooyin baa lagu diray koorsooyin ka yiraan galiya baaqda caafimaadka dhaqtar dadka daweeyaan noqonay ma imkaad noqonaysa haddan hadda noqonay waye inaad er laba arrin baa isu kay qaban waayo waa adigaan dhaqtarka noqonayee waa garta kulli wax baad ka haysaay haya iiga jawaab waa kaaga jawaabaya noqonay ma hadda noqonaysa horta waa noqonay waxaan way dhanta laba arrin isu kay qaban waayo baa in meesha arkay hadda dhaqtar tahay oo noqonayso iiga jawaab waa kaaga jawaabaya maalin walba tv walba tv ga waxaan ku daawanaa dad caynkaas ba dhaqaatiirta timi waa qaar caalamiya mindhicirka isleba roga iyo keliya halkaa laga soo sawirayo waxaaso dhan waa la daweynayaa uurku jirta waxaan oo dhan waa laga shaqaynaya dhaqaatiirti way timi haddana markii daqiiqada aad joogtaaba laga daba keenayaa laa ilaaha ila allah iyo mid la sido waryaalaheen halkan waxba lagaga qaban kari waayo dhaqtar dabadeed baa loo diraya labadan arrinsa isu waafaqayaan adeer heede horta marka hore adigu inaad wax fahanto weyn haye maxaan ku qaldanaa eeg dhakhaatiirta waa laba nooc adeer wixii horta adigu waabaad ma fahmaysid arrimaha oo dhan bal labadan isu kay qabasi war arrinka dhugka dhugo bal eeg adeer had anagu wixii aan wax ka qaban karo ee dhakhaatiirta experienka ee dalkeena joogta wixii ay wax ka qaban karto way ka qaban kartaa ee maxay adee yada xanuuna ah haye laakiin waxaa lagaba aduuna qofka wadkiisiba hayo dabadan ku dhimanay soo waxaad garatay marka aad aragto guriga wax walba ogaato looma baahnee dhakhaatiirta dalka la shaqee war arrinka dhuka dhigo wax isla hubsado isla hubsado maxaan la hubsado adeer adeer mahmah ingiriis iyo tiya curiosity krista kaad arrinka dhuka dhigo wax isla iikan bisad baa wax walba ogaato dhiman gaadhay adeer heedhe anagu dhakhaatiir baan u nahay intaa dadka waa lala shaqeynaya waa la caafimaadinaya wax walba waa la qabanaya laakiin qof halkan waxba lagaga war jarmalka u dira maraykan jarmalka ingiriiska u dira ingiriiska maraykanka u dira adeer qofka haddii meel waxba lagaga qaban kari waayo xaggaana waa la geeyaade marka inagu imisad maalintii qof halkaysaas lasoo shaybaaday la daweeyey waan ladanahay maasha allah alxamdulilah marka adeer adigu dadkaaga dhinac ka raa doktoradeena la galay kuwa dabadday ka yimaadeen ila ninku hadduu dhaktar dalkiisaba dhaktar buu ka ahaan lahaaye saxbe khaldalid khaldalid ninka dhaktarka ah dhulkiisaba waa ku macduuni maxaa ay ka soo doonay halkan kuwagna la garayba adeer heede qofka hadii lagu dhaktar waa dhaktar wax ka sheeg uma baahna ma khaldana ma khaldana wax ka sheeg adeer waa dhaktar ma khaldana xaan khaldana dhaktar lalaba celloobo ma wax weey dhaktar lalaba celloobo adeer waa dhaktar waa dhaktar ninku kulan ka bax ma dhaktar ahayn soo kinay adigu maxaad leedahay waxaan leeyahay wax weey waa dhaktar tiriga waa dhaktar ma dhaktar bar wa dhaktar kuna ma khaldana adigu neeb wax isla hubsadan adeer nala hub eeg dadkaaga dhinac ka raac wariya dadkaaga dhinac ka raac waa dhaktar war dhaktar eeg waxaan idin ma taqaan walaal wardig maalin habeen walba waxa la xayaysiinayaa dhaqtar cusub caalamiya wax ka qabanaya mindhicirada xag walba adeer waa laga qabanaya ma khaldin haddana waxaad mar dambe arkaysaa mid shiiri oo soo la leeyahay gudaha waxba waa lagaga qaban karin waa dabadaha loo diro ma khaldin adeereede imisaad arkaysa qof sheebaar sitadoo la soo qoray waan la danahay maasha allah alxamdulillah waan caafimaaday imisaad u arkaysa ma khaldin dadabaana laga daayo kuwan le gudaha waxbaan ku qabanayna waan ku qabanaynaa adeer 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 adigu malaa dabadaad iska doonaysa qof wadkiisiba wey maya doono xaggaa lala doonayo dee adigu waa nagu waa dhaktarka waa dhaktar weyn adeer dhakhaatiirta ha ka hor imanin waamarka laa idinku soo noqonaya ma khaldarid libidi waad iska khaldan ma khaldarid ma khaldanid adeer dhaktar